magaalada Berbera ayaa maanta waxaa lagu xusay maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya Maxamed Cabdullaahi soo fariistay. Hay'adda waddaniga ah ee UNFCCO ayaa maanta soo qaban qaabisay xuska maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Waxaana lagu qabtay xuskaasi xarunta ay hay'addaasi ku leedahay magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay Murwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Murwa Aamina Wareys, Sheekh Maxamuud Jirde iyo waliba wafdi haweeno badan oo ay hoggaaminaysay. Sidoo kale waxay iyaguna ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee degmada magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna aan goobta ka maqnayn marti sharaf aad u tiro badan oo reer Berbera. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey xafladdan xuska xuquuqul insaanka guddoomiyaha hay'adda waddaniga ah ee UNFCCO Cali Jaamac Raale, oo isagu si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo xuska ay mudan tahay in la xuso, isagoona u mahad celiyey marwada madaxweynaha Soomaaliland ee kala soo qayb gashay xuska kan. Waa runtii noo sharaf ah inay maanta halkan xafladii ah xafladii maalinta xuquuqul insaanka inay nagala qayb gasho ama nala xafladayso marwada koowaad ee qaranka. Waa sharaf ururka hay-adda waddaniga ee UNFCCO sharaf gaar ay u tahay. Waxaa iyadoo howlo qaran ku leeyahay runtii waqtigeedii gaarka ka soo jirtay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maanta runtii waa maalin caalamka oo dhan laga xuso, gaar ahaan degmada Berbera laga xusaya anaga iyo UNFCCO. Waxaan si gaar ah hawshan wadajir ugu qabanaynaa inaasi iyo hay-ado kale iyo UNFCCO ahaan. Runtii sanad kasta barnaamijka waan xusnaa, xuskiisuna wuxuu muhiimadiisu ay tahay bulshadu inay ogaato xuquuqda aasaasiga ay leeyihiin qof kasta ama qofka kale xaqa uu ku leeyahay, dowladda xaqa aynu ku leenahay. Runtii dowladdeennana waa maanta wax badan ka qabatay arrimaha xuquuqul insaanka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo ku ammaanay ururka dhallinyarada ama hay-adda waddaniga ah ee UNFCCO waxqabadyo ay sheegeen inay ka fuliyeen guud ahaan gobolka Saaxil. Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay marwada madaxweynaha Soomaaliland Marwo Aamina Wareys, Sheekh Maxamuud Jirde, oo iyadu ku ammaantay hay-adda waddaniga ah ee UNFCCO waxqabadyo ay ka fuliyeen magaalada Berbera iyo weliba xuskan ay xusayaan maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta Ilaahay baa og wuxuu uga jeeda howlaha bara saabka. Wuxuu igu yidhi dhallinyaradan ma is dhegaysanaa, bara saabka wuxuu igu yidhi dhallinyaradan UNFCCO oo dhallinyaro gobolka ku qaalaya ayaa maanta waxay celebrate gareynaysaa Human Rights Day-ga. Maad kala soo qayb geliyo maya baan la soo booday, waayo waxaan eegayay hawshii aanu imina inaan Human Rights-ka maanta ku shaqo lahayn, dhinac kaga shaqo lahayn, laakiin ay dhinac badan kaga shaqo lahayd. Markaas bara saabka markii hore saasaan ku yidhi, markii dhammaan fikiray bara saabkii baan ku noqdo, waxaan idhi bara saab adoo iga raalli ah nusa saace inaan dhallinyarada u tago ayaan goostay. Maxaan ku goostay? Anaa isri Ilaahay gacanta wuxuu kuu soo gashay meelaad ula ciin qabtay inaad eray ka tidhaahdo. Midda kale aan uga soo qayb galay ixtiraamkii aan inamada iyo dhallinyarada iyo hablaha UNFCCO oo aan warar fiican oo fara badan hawsha ay gobolka kaga jiraan iyo arrimaha dhallinyarada iyo arrimaha Soomaaliland ay kaga jiraanna waxaan isiri maanta hadday fursada wax ku moodeen iyagana u madax fuli. Waxaan ka bilaabayaa arrinta human rights-ka. Anigu dadku had iyo jeer waxay dhahdaan aamine aha caafimaadkay baratay ku shaqo leeday waa sax. Professionkayga, sooyaalkayga, taariikhadee ah, waxbarashadayda ama shaqadayda caafimaad baan jaamacaddii u horreeyay ku sameeyay oo aan ka bilaabay. Laakiin laba profession oo kalena waan leeyahay. Midi waa human rights-ka. 20 sannadood waxaan ka shaqaynay hay-adaha human rights-ka ayaan ka shaqaynayay. Master-etna waan ku sameeyay migration-ka. Qofka maxaa qixiya? Qofka maxaa human rights-kiisa lagu dumiyaa? Qofku muxuu dalkiisa kaga cararaa? Qofka maxaa loo dilaa lagu takooraa? Master-et baan ku sameeyey. 20 sannadoodna waxaan ka shaqaynayay hay-adda Ingiriiska ugu weyna human rights-ka iyo qaxootiga arrimihiisa ku shaqo leh, oo waan ka shaqeeyay human rights-ku qalbiga iyo laabta igaga daabacantay. Ka kale ee aan profession iyadana u qaatay waxay ahayd waayo arrintan saxaafaddan ula jeedaaye arrimaha saxaafaddana. 5 sannadoodna waan ka shaqaynayay, waanaan bartay macallimadna inamadeenna saxaafadda Soomaaliland qolooyin ka yaryar ma aha, kuwa iyaga heer ka yara weyn macallimad baan u ahaa. Marka
human rights ku waxa weeye waa sida wasiirku imanka sheegaysay waxaad moodaa dadka badankiisa human rights ka inay u yaqaanayn dhinac cunan ay ka socoto saxaafada ayaan erey kaliya ka oranaya erigaas wuxuu yahay anigoo aan idin hambalyeynayo anigoo anigu u dooda xuquuqda iyo mihnadda saxaafada oo ay tahay rukunka afraad ee dowladnimada ku fadhido haddaynaan saxaafad dadka hagta dadka tilmaanta dadka wuxuu sheegta dadka ogeysiisa howlahoodii siday u socdaan hadday dalkaasi aanu lahayn maaha dal jira saxaafaddeenna anigu waan idiin sheego markaad macalimada u ahaa maaha gruubka yaryar gruubka ka yara roonroon waxyaabaha saxaafadda lagu bilaabaa waxa weeye warkaad sheegaysaa ha ahaado midaad hadhow difaaci karto laakiin imika waxaan arkay saxaafaddeenna oo aan had iyo jeer inamada aan aradayadayda ahaan jirtay ku idhaahdaa ida wixii aanu idiin dhignay iyo wixii aanu idiin sheegnay ma intaa liqdeen ayaa masquusha geysayn ilay kuma dhaqantaane maxamed cabdilaahi soo fadhiistee somali channel magaalada berberaha